السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تن واقيبتي اللحاد تحانهيني عجيب كأها رير صوف مال إيا مرتدي قرس مارس كأهايد سياد قيبتان ولقب ستد هدي أي قيبيه هوركو دافين وحان قوصو ديغا يهالك هو سيأكم من تيغا كداو فضلا موقال كان لايك سار كنا صوبير كانال كينو حق باهية أذيغو سبسكريب تابانيا آن بلونا تحانهينا مركي أي هوبك إسكالوه ريمادين قليه بيها ربي إيا قليه بيها الدفاعنا يي أيا قلو البقو آنكو ذيكو أتكيستي مرتدي إسكو ديرتين ويداوانيسا وحا إستغال ليا وارير صوف مال وخلاف كي أغو ريي إي سوكلا لحقلا مركي لسكو سو موقضي أيا ويرر لسكو قاضي واريرو آن وليغو دقال قلين برارمو ياني آن علاد أركين حير كرير صوف مال وحا وديغا يا إن بيها آن لكال اللهين هدي لغو ديدنا آد كو دقال لمي كرتد قليه كلنا وحا يتاغيهين إن تاد عير كينا صورنا ميستين أيا كينا إمانيسان عدالد ماهن دفاعي يقلين قمتا لسكا قري ديك بدن أيا داتي داد آد وبدن نويكونا فوايين دقال كاس مال انتاسنا وحا ينقطي مال انتي اقوه ريسي او ديك علاذي داتو كونا داتا لولكا دالسان او كومنان سانا برواقا كجيري قري والبقيري ايا لغا دريمي وحا اينا نقوتي مركي اوغوه ريسي اي برورتان دومركا دعال كدعال اوهين ايا كسعوتا مرتدان باس ايا داتكا كالاقيبسي داتكو وا اسكورير وحا لغا يابا هل قف او لدلو ان لبدا لنعبا لوغا برورتو لبدا قلب وو بينو بي ملهوذي odayaashi iyo dadka nabada jecla ayaa si dhaqso ah isku urursaday waxa shir loo fariistay dhirta hoostiisa culimadii ayaa duco iyo waano ku walatay waxa la furay shirki go'aamada shirki ka soo baxayna waxa ugu waaweynaa 4 qodob qodobada waxa ay kala ahaayeen 1 inaanay rates of mal kala lahayn ceelasha biyaha 2 in maamulka biyaha lagu wareejiyo nimankii ceelasha qoday waa martide 3 in qolada martida ah ay la noqdaan hubkii ay u qaybiyeen dadka reer Soomaal maadaama iyaga biyaha ilaalinayaan 3 in wax garadka odayaasha iyo culimada diinta la isku keeno sidii ay uga faaloon lahaayeen isbeddelka ku dhacay bulshada iyo wixii keenay iyo sida loo sixi lahaa markii qoladii martida ah loo tagay loona sheegay go'aamadii ka soo baxay shirka waxa ay ku jawaabeen in labada qodob ee hore ay ka aqbaleen qodobka 3 ay diideen iyo in aanu xuseyn qodobka 4 uu iyaga xuseeyo markii ay xaaladu ka soo reen weyday ayaa shir weyn la isugu yimid waana shirki ay ku ogaadeen dadkan la jooga ee martida isku tilmaamaya in ay yihiin qoris maris macnihii bahalo shirkan waxaa la isugu yeeray dhammaan wax garadkii deegaanka qof kasta oo maskax cilmi iyo xikmad lagu tuhmayo waxaa laga wada hadlay isbeddelka ku yimaaday deegaanka dabcan dumarka lagu macaasoomin shirka sababta dumarka looga reebayna ma ahan in ay dumarka waxba aqoon laakiin wax ay aaminsanaayeen jinsiyadda labka inay ka sareeyso tan dhadiga waana dhaqan ay Soomaalidu lahaayeen markii geedka shirka la isugu yimid ayaa sida caadada ah duco lagu bilaabay dabadeed waxaa sare kacay odaygii ugu da'da weynaa deegaanka dalsan waxa uu ka hadlay taariikhdii bulshada reer Soomaal wuxuu ka hadlay nabadgelyadii ay waligood ku jireen waxa uu dadkii weydiiyay bal waxa keenay isbeddelkan waxa uu qof walba oo hadlaya ka codsaday in hadalkiisa uu ku daro talo ah sidii barwaaqada deegaanka loogu soo celin lahaa waxaa istaagay nin shiiq ah oo madaxiisu ay ka qotonto koofiyad cad oo dheer wuxuuna ka hadlay balaayada ku habsatay deegaanka heer ay gaartay in diigooda ay xalaashadaan waxa uu shiiqu yiri waligay ma arkin laba qof oo reer Soomaal ah oo istagaalay waxa uu ku dheeraaday in dilka uu xaraan yahay aakhira iyo adduunna ay faa'iido lahayn shaydaankuna uu ku macaaneynayo dilka walaalka shiiqu waxa uu taabtay dhibaatada ay martidu la yimaadeen waxa uuna yiri aan martidan iska rarno
haddaan hadda iska rarin, waxaa wax ka weyn ayay inoo keeni doonaan. Wax uuna ku soo gunaanada hadalka, martida aan iska rarno, hadday diidaanna aan la dagaalanno, ilaa naftu marbay baxdaaye. Hadalkii shiikha aad baa loogu khushuucay, madaxana loo lulay, dad badan ayuu wax xasuusiyey, gacmaha kor loo taagay. Waxaa hadalka loo dhiibay haddana wiil dhalinyaro ah, waxa uuna yiri, anigu waxaan ka hadlayaa waxa deegaanka ku dhacay, waxaan xusuustaa markay inoo yimaadeen martidan in ay baaba'day bilicdii deegaanka iyo duurjoogtaba. Hadda haddaad qarka aadid, mid qura heli maysid duurjoogtii, halka awalkii horena ay teelteel u buuxeen. Waxa uuna yiri, hubkaas baas ay inoo keeneen ayaa duurjoogtii dhammeeyey, wax ayna ila tahay in aan iska aruurino hubka, martiduna waa in ay naga tagtaa, haddii kale annaga iyo xooluhuba waan dhammaanaynaa, sidii ay u dhammaatay duurjoogtii iyo deegaankaba. Dabadeed waxaa istaagay nin wax garad ahaa, waxa uuna yiri, ma yara dhibaatada annaga iyo deegaankana soo gaartay. Wuxuu xusuusiyey sidii dhirta loo xaalufiyey oo ay martidu xaabo uga dhigteen. Waxa uuna sheegay in ay jiraan dad reer Soomaal ka mid ah oo intay iska tageen martida la degay. Waxa uuna yiri, martidan saameyn weyn bay nagu yeelan doontaa haddii aan hadda iska baacin. Waxa uu yiri, kuwaan marti isku sheega ah, anigu kolley marti kuma tilmaami kare, waxaan ku tilmaami lahaa sancaad. Hadalku wuu socday, hadba nin ayaa qaata, isbeddelada la arkay waxaa lagu daray bahal dad qaad ah oo deegaanka ku soo kordhay. Bahalkani habeenkii ayuu soo dhacaa oo martida ka horow lama arki jirin. Bahalkani qof walba ma cuno, waxa uu cunaa dadka ugu indheer garasan reer Soomaal. Midda kale waxaa laga shakiyey muxuu u cunaa dadka ugu fiican reer Soomaal ee aqoonta lagu tuhmaayey iyo maskaxda dumarka iyo caruurtana u cuni waayey. Markii faalada lagu dheeraaday ayaa waxaa la ogaaday in marti isku sheegu ay yihiin geedsmaris, ama si dadka qaar ay u yaqaanaan qorismaris. Si aad qaybaha dambe ula socotid, fadlan kanaalkeena ku soo biir adigoo subscribe taabanaya, hana naga iloobin in aad muuqaalkan like saartid. Mahadsanidiin.